saxaafadeed kan oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo nuqul ka mid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishanka Star oo ku taariikhaysna 23 bisha 3aad 2020 ayaa u dhignaa sida tan oo socota mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo xogayaha guud ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u jeedo kala fadhiyaan caadi ahayn mudanayaal markaan arkay sida ku caad qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku taariikhaysna 22 bisha 3aad 2020 kuna saabsan kala fadhi aan caadi ahayn oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo jeediyay markaan tix galiyay qodobka dastuuriga ah ee 64aad farqadiisa labaad xarafka ta ee ka hadlaya kala fadhiyada iyo sidoo kale habaynta golaha wakiilada Soomaaliland waxaan go'aamiyay in mudanayaasha golaha wakiiladu isugu yimaadaan kala fadhi aan caadi ahayn maalinta sabtida ee bishu tahay 28 bisha 3aad 2020 iyadoo golaha la horkeeni doono xubnihii komishanka ee xisbiyada mucaaradka si golaha u guto waajibaadkiisa dastuuriga waxaan war saxaafadeedkan ku saxeexnaa gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax waxa xariir ku sar telefishanka madaxa banaana Star TV Hargeysa.